nabadda iyo naxariista ee banaamijkii boqorkiina dadka nadaawanayo meel kasta oo joogta ama halkani waa barnaamijkii kaalinta dadka weynaha oo si toos ah ka imanaya studioga ee Kelsen TV oo barnaamijka lagu soo gudbin doono aribo ah dawada iyo barnaamijkani caadiyan sabtidii waxa uu soo galay xilliga saxaate waqtigan Somalia has a critical window of opportunity. The election of President Farmaajo and his mandate for reform provides a unique chance for Somalia to take control of its security and to build an inclusive political settlement with new economic development that can help to... ...shirkaasi oo isugu yimaadeen dowlado tiradoodu ay gaarayaan madaxdoodu 24 dowladood. Shirkan oo ah noociisa kii saddexaad ee Soomaaliya loogu qabto magaalada London isla markaasina ay marti geliso dowladda Britain ayaa waxaa ka soo baxay qoraal wadajir ah oo ah qodobo ay isku raaceen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hoggaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnihii dowladaha shisheeye ee shirkaasi ka soo qayb galay oo ay ugu horreyso dowladda Britain oo ay hoggaaminaysay shirkaasi furitaankiisa iyo martigelintiisaba Theresa May oo ah ra-iisul wasaaraha haatan doorashada galay ee dalka Britain. Shirkaasi ayaa waxa uu socday saacado badan buu socday, waxaana uu qaybsanaa ilaa iyo qaybo kala duwan. Waxaa subaxnimadii hore ee 9:00 wixii ka dambeeyay ku soo qulqulay daarta la yiraahdo Lancaster House oo ah daar ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Britain. Wafdi kala duwan oo halkaasi lagu soo dhaweeyay kuwaasi oo iyagu u yimid in ay ka dhiibtaan aragtiyahooda ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo sidii loo furdaamin lahaa dhacdooyinka soo noqnoqonaya oo ay ka mid yihiin oo ay culays ka saarayaan argagixisada iyo sidoo kalena burcadbadeeda iyo sidoo kalena dejinta xaaladda nabadgelyo ee dalka Soomaaliya. Shirkaasi waxaa yimid sidoo kalena wadamada ay ciidamadu ka joogaan madaxdoodu sida dalka Uganda iyo sidoo kale Ethiopia iyo Kenya iyo sidoo kalena Djibouti. Waxaa iyaguna halkaasi yimid wadamo aan ka soo qayb gelin shirarkii hore ee Soomaaliya loogu qabtay magaalada London, kuwaasi oo ay ahaa ay ka mid yihiin dalka Ruushka iyo Koonfurta Kuuriya oo la ogsoon yahay inay leedahay markab dagaal oo wareega xeebaha badda Soomaalida oo iyagu ku andacooda in ay ilaalinayaan maraakiibtooda mara oo ay ka ilaalinayaan burcadbadeeda dhulkaasi ama badda lagu og yahay. Hase haatee dalkaasi oo lagu eedeeyo inuu si sharci darro uga kulumaysto xeebaha Soomaalida ayaa aan ka maqnayn madasha loogu arriminayo Soomaaliya iyo arrimaheeda ee magaalada London maalintii Khamiistii. Waxaa xusid mudan in mas-uulkii ka soo qayb galay dalka Kuuriya uu ahaa askari xilligaasi sanadkii 1993-kii ka mid ahaa ciidamadii nabad ilaalinta ee qaramada midoobay ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, iyadoo muddadaasi ka soo wareegtayna haatanna isagoo diblomaasiya arrimaha Soomaaliya uu kaga hadlay. Haddaba toddobaadkan waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa shirkaasi iyo qodobadii ka soo baxay. Waxayse aynu dib u yar booqan doonaa hadalladii laga jeediyey. Waxaan marka ugu horreysa eegi doonaa furitaankii Theresa May, ra-iisul wasaaraha dalka Britain, iyo madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo furitaanka shirka Khamiistii ugu furay. Waxaa sidoo kale aynu eegi doonaa shirkii jiray oo nafteedu ka qayb galay, su-aalna la isku weydiinayay arrinta shirka iyo xaaladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kalena aynu iduna soo qaadan doonaa oo aynu eegi doonaa arrinta dhinaca qodobadii ka soo baxay oo iyagu ku koobnaa qodobo aad u kala duwan ay ka mid yihiin dhinaca aadamiga ama gurmadka, dhinaca dhiba abaaraha, xoojinta dhinaca ciidanka Soomaaliya, iyo sidoo kalena qodobo ku aruura ama qodob ku aruura sida ay u wada shaqeynayaan maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa iyaduna aan meesha ka taganayn Somaliland oo iyadana shirka qodob ka mid a lagu soo qaaday oo u dhignaa qaab gelin kara dood uu qof waliba dhankiisa uu la dhaqaaqo. Qodobkaasi inuu eegi doonaa marka ugu horreysa aynu daawanno Theresa May iyo furitaankii iyo Maxamed Cabdulaahi
farmaajo. Morning, everybody, and presidents, prime ministers, Secretary General Guterres. I'm delighted to welcome you all to London as we come together today to support President Farmaajo in building a more secure, stable, and prosperous future for all the people of Somalia. As an international community, our commitment to Somalia matters. Not just because it is right to help Somalia to overcome the threat of terrorism and the devastating effects of years of famine and bloodshed, but also because these challenges that face Somalia affect us all. If Somalia is a foothold for terrorist groups like Al-Shabaab and Daesh, if global trade is hijacked by pirates in the Indian Ocean, or if millions are continually displaced in a desperate bid to escape poverty and drought, the impact of instability in Somalia is felt across the whole region and the wider world. But what we have seen over the last 5 years is that when we work together on these issues, we can make progress. That progress has required exceptionally hard work and great sacrifice, not least from the troop contributing countries to the Amisom mission, from Kenya, Uganda, Ethiopia, Burundi and Djibouti, from Somalia themselves, and from a broad coalition of other partners, including Turkey. uga hadashay sida ay uga go'an tahay inay wax la qabtaan Soomaaliya iyadoo sidoo kale muujisay garowshiyaha ay u qabaan ciidamada shisheeye ee iyagu maxaa ku raadahay iyagu kan nabad ahaan u jooga Soomaaliya ee ka hawlgala arrimaha dhinaca ammaanka iyo xasilinta dalka Soomaaliya iyadoo oo liistada waddamadaasina carabka sidaad maqlaysiinba ku ballaadhisay isla markaasina garowshiyo xoogan siisay waxaana ay tilmaamtay in Soomaaliya ay ugu talagashay in dowladda Britain ay si dhab ah u gacanqabato. Haddaba isaguna ninka martida ah oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo shirka isagii waftigiisaba marti ku ahaa magaalada London shirkan oo loo qabtay dowladda Britain u qabatay ayaa isna waxa uu kaga hadlay arrimahan soo socdaydo. The successful and peaceful transfer of power following my election was a reminder of Somalia's potential as a beacon of democracy and hope in one of the most unstable regions in the world. In fact, Somalia has a long and proud tradition of democracy going back to independence in 1960. We were the first country in Africa wherein a sitting president transferred power peacefully after losing national election. Despite the enormous challenges my country faces, we strive to those ideals. We believe that the only path to fully recovering Somalia is strengthening our democratic institutions. To that end, I will spare no effort to realizing the promise of my campaign, which was to fight Somalia's three major enemies: terrorism, corruption, and poverty. My vision revolves around these three issues, and the way to address them starts with building vital state institutions with a focus on security apparatuses and championing on an overall reform agenda. Most importantly, I will take measurable steps to unleash the great potential of my people to develop their own country and to do what they know best, trade and commerce. I strongly believe that trade is the surest way to reduce waa tay kaas waxa weeye madaxweyne Farmaajo oo isagu shirkii furitaankii khudbadii uu ka jeediyey aanu qayb uun ka soo qaadanay haddaan soo koobno khudbadii uu ka jeediyey waxa uu markii ugu horreysay xusay in waa sida uu sheegay Soomaaliya ay ka dhacday xil wareejin aad u wanaagsan oo dowladdii doorashadii hore lagaga helay dowladdii madaxweynihii hore xilka u hayay iyo isagu tii uu ku soo baxay isla doorashadaasi ahayd tii ugu wanaagsaneed ee qaaradda Afrika waa sida uu sheegay iyadoo uu sheegay in doorashaduna ay u dhacday qaab wanaagsan waxaa sidoo kale uu ka hadlay in Soomaaliya ay doonayaan in la gacan qabto diyaarna u yihiin in ay adduunyadu la shaqeyso waxaa kale uu ka hadlay Farmaajo oo uu garowshiyay u siiyey ciidamada shisheeye ee Soomaaliya jooga iyo sidoo kalena dowladaha sida tooska u caawiya waxa uu Farmaajo hadalladiisa ka mid ahaa oo uu ka hadlay sida ay dhaqaalaha Soomaaliya nabadgelyada iyo sidoo kalena dhinaca
arrimaha bilaadnimo ay uga shaqayn doonaan. Waxaan u sheegay qorshe la yiraahdo National Development Plan ama qorshaha qaran ee Soomaaliya oo ay hirgelin doonaan, kaasi oo ku salaysan, waa sida uu sheegay, arrimaha muhiimadda u leh dalka Soomaaliya. Waxa iyaguna halkaasi hadaba ka hadlay oo aan ku koobnayno labadaas oo keliya xubno madaxa oo ka kala yimid wadamada Soomaaliya la dariska ah sida dalka Kenya iyo wadanka ciidamada ugu badan ay ka joogaan ee Uganda, oo Museveni madaxweyneheedu uu halkaasi khudbad dheer oo ku mana sheegay waxyaabihii Soomaaliya u qabsoomay ee suurtageliyeen ciidamadiisii halkaasi joogay ee nabadda keenay. Museveni ayaa isaguna waxa uu aada uga hadlay arrimaha la xidhiidha sida ay ciidamadaasi wax u qabteen Soomaaliya. Waxaan uu ku faanay oo uu sheegay uu aada ugu celceliyey muddadii ay joogeen inay Soomaaliya noqotay mid wax weyn iska bedeleen. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo isaguna khudbadtaas oo kale u dhiganta oo ah in Soomaaliya ay gacan qabanayaan iyaguna diyaar u yihiin. Waxaa isaguna ka hadlay xogeyaha qaramada midoobay oo isaguna khudbad halkaasi ka jeediyey. Madaxdii halkaasi ka hadashay aad bay u fara badnaayeen, 24 dal ayay ahaayeen. Labada dal ee ugu dambeeyeen anigu waan dareemay waxay ahaayeen dalka Ruushka iyo Koonfurta Kuuriya oo kusoo biiray liistada wadamada rayiga ku kordhiyey sidii ay Soomaaliya xaaladan uga bixi lahayd. Haddaba barnaamijkan waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha, ra-yigiina ayaynu ku eegeyna. Waxa laga yaabaa waad la socoteen khudbadaha, waad daawanayseen barnaamijka, aad baad ula socoteen ama shirkaasi Khamiistii siduu dhacay, waxaase gebagabadii shirkaasi oo galabnimadii abaaro ilaa iyo 5 iyo dheeraad saacadda dhinaca London shir jiraayd ku wada qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Britain Boris Johnson iyo madaxweynaha federaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo Cristiano oo ah xogeyaha qaramada midoobay. waxaana hadaba shirkaasi jiraa idii suurta gashay inaan ka mid noqdo saxafiyiintii su-aasha weydiiyey, su-aashaas oo dhinacayga la xidhiidhay arrinta qodobada ay ku soo saareen mid ka mid a oo ahayd dhinaca, maadaama ay ku celceliyeen in midnimadii Soomaaliya iyo wadajirka ay xoog uga shaqaynayaan halka ay kasoo gelayso Somaliland iyo siyaasadda dalka Britain kaga agad. Shirkii jiraaydna su-aashii aan anigu weydiiyey Boris Johnson oo taa ku xidhaaya waxa uu ku jawaabay sida tan. Boris, shirkii hore, shiradadkii hore, Maxamed Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, wuxuu la yimid wax plan cad oo wixii loogu cad oo wax laga qaban karo. Tan kale wuxuu haddana waxaan aadaynaa James Lander oo UK BBC ka socda, baan haddana aadaynaa waa inaan helo hub ka khatar kobcin wadankeeda kobcinayso, waa in la helo si looga guuleysto ciidamada wadanka, ciidamadan argagixisada ee Al-Shabaab noqoto arrin looga shaqeeyo oo si fiican loogu wado loo bixin doono si loo hirgeliyo arrinta ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya. Wada shaqeynteena iyo iskaashigeenasuna waxay keenaysaa in aan kaga badin. Waa tahay raallihaada, kaasi waa hadalladii ay shirka jiraayid ka jeediyeen buuha, laakiin taasi may ahayn jawaabtii su-aashii aan markaas weydiinay ama aanan weydiiyey anugu, may ahayn iyadoo aanu soo saari doono. Waa sidatan ra-iisul wasaaraha meesha uu ka yimid ee laga soo doonay Carlson TV baan ka socdaa London. ra-iisul wasaaraha
meesha uu ka yimid ee laga soo doortay qof ka yimid baa su'aashan weydiiyey wuxuuna yiri waxaan ku weydiinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankan UK Mr. Boris Johnson waxaan ku weydiiyey ma wadaan wada hadalkii awood ma saareysaan wada hadalkii Soomaaliya iyo Soomaaliland labada dhacda ma saareysaan marka Mr. Boris Johnson baa hadda ka jawaabay su'aashas wuxuu leeyahay su'aashaas jawaabteedu wuxuu yiri Mr. Boris Johnson waa haabu yiri waxa labada dhinac waan la hadalnaa oo labada dhinac inaan isku keenno oo hadalkaas wada wataan labada dhinac waan wadnaa taaykaasu way kaas wuxuu ahaa aad maqli codkaad maqliso waa codkii u turjumayay wasaaradda arrimaha dibadda ee shirka qaban qaabisay afafka wax lagu hadlayay ilaa iyo dhowr iyo 20 af baan anigu horta ogahay waxa taa afka Shiinaha dalka Shiinaha oo ku jiray ayaa ku jiray marka ninka turjumaankii wuxuu ahaa nin af Soomaali ku turjumayay su'aashaydii afka Ingiriisiga ahayd iyo dabcan hadalkii ay ku jawaabayeen Ingiriisiga ahaa ee ku hadlayeen ayuu turjumayay marka turjumaadii inkastoo sidii aan wax u weydiiyay aanu u soo koobay iyo jawaabta lafteedaba ayaa Boris wuxuu sa xusay in ay ka shaqeynayaan wasada uu sheegay uu rabaan midnimada Soomaaliya waxaanu isagu su'aasha aan weydiiyo laba qaybood ahayd oo qaybto ahayd dib ma u bilaabayaan wada xaajoodkii iyo sidoo kalena ma ku cadaadinayaan labada dhan Soomaaliland iyo Soomaaliya in wada hadalkii bilaabaan waxa uu sheegay haa inaanay wadaan isla markaasina ay rabaan waa sida hadalka u dhigay midnimo Soomaaliya waa sida uu sheegay markaa ku turjumay turjumaankaasi ayuu ahaa laakiin arrimaha ugu xiisaha leh kale dhinaca laga hadlay waxa weeye in Soomaaliya ciidamada loo xoojiyo oo hub la hubeeyo oo loo sii daayo hubka oo isla markaasna ay noqdaan ciidan wadan yeesha ciidamo waa sida ay leeyihiin la dagaalami kara ururka Al-Shabaab barnaamijkan waad ka qayb qaadan kartaa haatan markana waxaynu gudbi doonaa qodobadii waxaa soo hadala ee shir jiraayid leh ee 24 madaxweyne adduunkii ay hadleen ee in badan laga yaabo qaarkiin aad la socoteen qodobadii waxyaabihii ugu xiisaha badnaa oo ka soo qaaday hadalkii wadajirka ahaa ee ay ka soo saareen oo ah qoraalka halkaas idinka muuqda isagoo Ingiriisiga waxa uu yahay waxa afka qalaad loo yaqaano kiminikuwa oo markaasi wuxuu ka koobnaa sideed bog ayuu ka koobnaa sideedda bog oo qodobaysan oo qodobo u kala dejisan buu ahaa wixii ka soo baxay waxaana ahaa hadalkii wadajirka ahaa ee qodob ahaan isku raaceen in ay isla qaateen wadamadii ka soo qayb galay qoraalka ugu horreeya boga hore oo lagu sharaxay xaaladda Soomaaliya iyo kaalinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku jirto iyo caalamka siduu ula shaqeynayo waxa loo qodobeeyey qodobada ay ka mid yihiin arrimaha dhinaca bini-aadanka iyo xoojinta ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kalena qodobka kale oo ahaa isaguna qodobada ka mid ah oo ah in ay sameeyaan waxay yidhaahdeen more inclusive stable politics in si wada jira siyaasad degan loogu sameeyo yacni marka in qaybaha kala duwan ee Soomaaliyana ay ka wada koobnaadaan isla markaasina la helo siyaasado degan oo ah marka wadanku siyaasadiisu inay degan tahay qodobada kale ee lagaga hadlay waxaa ka mid ah iyaguna sidii loo dadajin lahaa kobaca in kor loo qaado xoojinta dhaqaalaha Soomaaliya daba aan muuqaalo kale oo ah daba qoraalka badan aan ka soo koobay aan eegno ka ugu horreeya waxaynu eegi doonaa ka ugu horreysa waxaan soo qaadan doonaa doorashada Soomaaliya dabcan doorashada Soomaaliya waxaan weegeynaa waa sawirka hadan soo qaadano ah muuqaalka qodobkii lagu soo qaatay duudii soo wada bixi waayo waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan doorashadii lagu doortay Farmaajo isla markaasina ay xoojinayaan in sanadka 2022-kana doorasho toosa oo dadka shacabiga Soomaaliya ay toos wax u soo doortaan oo aan sidii lagu soo doortay doorashadii ugu dambeysay ee ku horreeyba aan lagu soo dooran qodobkaasi oo ahaa qodobka doorashada oo ay sheegeen in ay ku xoojinayaan qodob kale hadaynu soo qaadano waa qodobka isaguna heshiiska dowlad goboleedyada oo
ay ka hadleen waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan in maamul goboleedada Soomaaliya ama haddii si kale u dhigno madaxweynayaasha shanta kale ee madaxweyne in maamul goboleedyadooda iyo dowladda federaalku ay wada shaqayntooda ay soo dhaweynayaan oo ay xoojinayaan qodobka kale ee aynu soo qaadan waxaa ka mid ah isaguna iskaashiga cusub oo markaa ah arrin xiiso leh oo iyaduna ka duwantii hore waa iskaashiga caalamiga ah oo ah qodobkan wuxuu sheegayaa New Partnership for Somalia in loo sameeyo Soomaaliya iskaashi cusub oo ay la yeeshaan caalamka oo ah in ay aada u qodobeeyaan oo ay meel uga soo wada jeestaan qodobada niman dadka la shaqeynaya taasi oo laga caawinay dhinaca horumarka sida qodobkii NDB ama National Development waxay dhahdaa ama horumarinta Soomaaliya lagaga hadlayo qodobadu way fara badnaayeen qodob kale soo qaadana waxaa ka mid a wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaynu dib ugu noqonaynaa waxaa qodobkaasi uu sheegayaa waxay sheegeen in ay hoosta ka xariiqayaan in uu sii socdo wadahadalkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo waa sidaa hadalka u dhigayna iyadoo Ingiriisiga Somaliland Administration oo ah maamulka Soomaaliya Somaliland maamulka Somaliland waxay soo dhaweynayaan bay dhahdeen dowladda federaalku sida ay uga go'an tahay arrintan waxaa kaloo ay filayaan bay dhahdeen in doorashada Somaliland ee madaxtooyada ama madaxweynuhu ay xilliga ay ku November ay dhacayso ay iyaduna suurtagelisa inay keento fursad cusub oo dib nolol u gelisa isla markaasina xoojisa wadahadallada waa qodobka isaguna dhinaca Somaliland iyo dowladda federaalka ku saabsan qodobka kale isaguna aynu soo qaadan karno waxaa ka mid a qodobada hubaynta Soomaaliya oo laga yaabo dadka inay siyaabo kale u turjuntaan qodobka la hubaynayo Soomaaliya ayaa waxa ay isku raaceen oo ay ogol yihiin waxay aqoonsadeen bay yidhaahdeen in Soomaaliya ay u baahan tahay in ay soo dejisato hub iyo rasaas iyadoo raacaysa shuruucda qayb ahaan laga qaaday cunaqabataynta iyo jamciyadda qurmaha ka dhaxaysa oo suurtagelinaya in ay Soomaaliya taageero socota ama taageero joogta ay ku hesho si ay u dhisato ciidamo markaasi awood iyo tamar u leh marka waa qodobadii qaar ka mid a oo warqada haddaynu eegno dhinaca communicaga ama warqadaasi ay ku koobnayd waa qodobadii aan soo qaadanay qaarkood warqada halkaas ay idinka muuqato oo ah warqadii sida wada jirka qodobadii ay isku raaceen haddaba shirkani waa tahay haddaba shirkani wuxuu ahaa shir si u shabaha shirkii hore ee kan ka horreeyey iyo kuwii kasii horreeyey hase ahaatee duurkan waxaa keliya ku cusub waxa weeye iyadoo aada loo xoojinayo ay doonayaan dowladuna kaga dhabeeyaan inay Soomaaliya ay cagaheeda isku taagto waxaase iyaduna xiiso leh inay soo bateen tirada wadamada kala duwan ee iyaduna arrintan iyaguna dhinacooga taageero buuxda u doonaya daba barnaamijka ayaynu halkaasi kasii wadi doonaa hase yaatee markan waa markiinii kaalinta dadweynaha meel kastoo aad joogtaan ood nagu daawanaysaan waxaan doonaa qaadaa dhigno barnaamijkan oo aynu ku eegno bal qof kastaaba sida uu u fahmay iyo arrimaha shirkan kasoo baxay sidoo kuula muuqdo ugu baynaan talagelin inaynu ku yoyowtano iyo inaynu siyaabo kale u dhigno laakiin sida aad wax u fahanteen in aada u sharaxdaan ama aada rajada u geliseen shirkan iyo natiijadiisa iyo waxaa idinka soo bixi doona qofkii ugu horreeyey ayaa khadka telefoonka ku jira marka ugu horreysa waana xusutaana telefoonka aad igala socoto khadka iskana xidho khadka telefoonka markaad igala hadlayso oo keliya t v ga igala socod magacaaga iyo marka ugu horreysa sheeg asalaamu calaykum waa cabdiraxmaan maxamed axmed dalaya maxamed codka adigoo kaadhif kasoo hadlayay madaxa codkaagu aada buu liitaa waa sidiwa bal telefoon gacan hadii yahay mi laagsan istaag way maxamed kusoo dhawo barnaamijka ma la socotaa warka waa la socdaa yaabal maasan tahay waan ku salaamayaa adiga iyo tiimkiina dhammaan waynu salaamayaa warka adaga laga soo jeedsanaa hadduu igu baxay waa dhegaystay waanan maqlay wixii aan anagu ka jawaabay waxa ka oranayn wax ka oranaya marka way marka barnaamijka maxaa kaaga soo duulay markaa wareys waxay u soo duulay dee soomaaliya shir loo qabtay shirkaasina dhinac marka laga eego uu ahaa shir naajixa oo successfula dhinac marka laga eegana de waxyaalihii soomaaliya ka duwanasa inaana ka wada helin taasi waa ta soomaaliya
وحيان والله ما عندنا قي وحبا الله قال عادي لكن لو قلنا من دون هنا هو خير عضو واي هذا ما سنت أمريكا وحد وركت إن وحيا بك بدن أي وقبع عن أيده وأنا كهيل بدل هذا وما فهمين وحيا أنا كي أنا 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 كهيل مثل ما حاكم إذا ها وإنت هك بدن الدنيا سيط صالة القطب سوق هذا تصالة وحد سوق هذا يا محمد محمد ورالا ورك عبد الله وعبد الرحمن عبد الرحمن محمد ومر على بعض ورك وحيا لا ها مو هاي أنك هذه إذا حد كمل هاي قبيل الصومالي الصومالي مان وموديلان دعم بالحين بدنين كتشرتي انقصت الشركة الصومالية هي الصومالي مان ليه وقبلين الصومالي مان اي كل غليب حدنا دوحة موكسين هاي قبيل الصومالي ما كان لقام عالم كالصومالي لان الصومالي انه يد انبن ركوة ليجيان وعندما يندوك ركوة ليجيان وحي هاي عبد الرحمن الصومالي لان حد لك السيان عبد الرحمن Somali land cid uma joogin shirka lagu mana soo martay qaadin aan idhaahdo waliba waa lagu soo martay qaaday markii hore laakiin iyagu way diideen waa la jeclaa dawladda Britain san xogaal ku nahay waxay jeclaan inay ka soo qayb galaan laakiin way diideen horena uga may soo qayb galin kii kan ka horeeyay kii koowaad umbay ka soo qayb galeen xilligi 2012kii marka arintan ay hadal leedahay waa arin iyagu dhinaca wax laga hadlayaa sida ay sheegeen waliba qodobada hadaynu soo qaadano qodob ay jiraa isagu qodobada ka soo baxay shirkan haddaynu soo qaadano mid kamida oo aan waliba calaamad huruuda dheeraada aanu saarnay inta oo ah qaabka maxaa ku dhahday wuxuu sheegayaa sida ingiriisaha wuxuu ku waxaanu culayska saarnay may dhahdeen in aanu ilaalino oo isla markaasina si maxaa ku dhahday si hufan loo sameeyo wadaxaajood rasmiya isla markaasina la ilaaliyo qad wada jirka iyo wadanka Soomaaliya xuduudihiisa iyo wadannimadiisaba in la ilaaliyo oo marka yacni taa waxa ku sheegaysaa in iyada Soomaaliland ku jirto la heshiinayo in taa la ilaaliyo bay sheegay iyo qofka ugu wacdiyay marka ee wanaagsan deenay Soomaaliland ee ka dhacday heshiis Soomaaliland oo heshiiskooda dhaco isla maranta Soomaaliland in deenayay inay heshiiyaan Soomaaliya hadalkii saas waxa aan istaagay Abdirahmaan aad baad u maasantahay adoo Cardiff jooga meelada ee dadweynaha kale aan gudbin doonaa wad maasantahay barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo dib ugu eegayno shirkii London ka dhacay Khamiistii waxa anigu aan arkay Cabdullaahi noo qashir faa'iido u leh Soomaaliya oo ay u baahnayd in la caawiyo waxaanu ogsoonahay inta wadan ee 24 wadan marka la eego tiro kooban oo ilaa 7 gaariya ayaa arrimaha Soomaaliya faraha kula jira inta badan oo dariska u badan haddii ay Soomaaliya laga yaabo ay cageed isku taagi lahayd oo maanta xaaladda Muqdisho kale aanay joogin ciidamo shisheeye wax laga yaabo qadiyada uu ka hadlay ninkii ugu dambeeyay Cabdiraxmaan oo kale in siyaabo kale loo dhigi lahaa oo laga wada hadli lahaa fursadna la isku heli lahaa loorka shirkani wuxuu ahaa shir muhiim u ah Soomaaliya dabcan arrintaas qofkale ayaa khadka telefoonka ku jira kusoo dhow kulay barnaamijka soo dhow assalaamu calaykum walaal waan ku salaamay magacaygu waa hooyo Soomaaliyeed UK baan ka soo hadlayaa hooyo adoo Soomaaliyeed hooyo oo rama ma filayna magacaaga meedii sheegtado maasan magacaygu waa Nasro Nadra Nasro way Nasro kulay hooyo oo rama Soomaali ku hadlaysa lama soo hadlaysay adoo maasan magacaaga ii sheeg way soo dhow waa idin salaamayaa waa ku salaamayaa walaal soo dhow waa soo dhowahay aniga shirka wuxuu ila ekaa haddii dhan laga eego xagga Soomaalida wax fiican buu ila ahaa hadduu sida ay Soomaalidu hadda u wada socotay hadday ka rumeeyaan nimankan madaxweynayaasha goboleed hadday ka rumeeyaan sida ay sheegayeen meesha ku marayeen iyo madaxweynuhu ay wada shaqeeyaan wax fiican baan u arkaa waana soo dhoweynayaa teeda kale meesha iga muuqata waxay ahayd wadamada ka jooga wadamada Soomaaliya ay ka joogaan ciidamadu iyaga uunbaa is ammaanayay iyaga uunbaa ciidamadooda ka hadlayay iyaga ciidamadooda ammaanayay marka Soomaalida waxaa laga rabaa waxaa la yidhi nin hagaag wax wax qarsanaya la moodaa Soomaalida intay shirka inay meel isugu timaado ku kala duduudayso oo ku kala tagtagayso waxa weeye inay iyadu ay rag waa iyagu mukhaalifa ay maanta sanadka sameeyaan oo ay wixii hore iska dhaafaan oo Ilaahay ka baqaan oo diinta ixtiraamaan oo Soomaalinimada ixtiraamaan aad baad u mahadsan tahay waxaan maleeyaa waa qodobkaaga rayigaagu aad buu cad yahay Nasro waa kaaga mahadnaqayaa
برامج كله وبرامج كي كالين تدوينا هذا هذا النقص أو بيرتين ونحن كهذا لنا وأنو دبوا تشلي عينا شركة مجاز الله إنك نعي وها شر كده هذا بعد شركة غرة كم ذا حبنا ذا حد الدوين كبر كله يجو وده بدل جه هذا لينا وحها وحوق أبصر الشركة رشان قيبوت مكان قف كلا يأخذ كتر مو كجرا كشوف الله مجاز يأخذ السؤال سودو أنا مجاز وعلي إذا شريف مختار وعنك سؤال لي المجال لندن بعد سؤال لي شريف مختار اوكي شريف برامجك ولا سعودي برامج والف على ولا لو وقعدنا يعني شركه لو قبطي او ملحه الصوماليات لو قبطي او هلك الانجليزي لو قبطي واتاي مركه حاد محادنا وسو كلينيسا بقضبدونو كقار كل سو قادني والله وحان كسو كردن لها ورت شركه يعني برنامج وحان كسو كردن لها ورت مخم يعني ان شر يعني للي هي الصوماليا لو قبطي او يونايتد نيشن كي او مدحدي اسكو امادين انجليزكا لكن أنا جا وحنا حوالا كخوا يعني وح حوالا عرنت هسيك الدين صوبتها قلبي بدي هذا سوقة تي كسوقة وها سومال اللين إن يعني أيدت كان دوني يعني يعني إنترنشنال كوميونيتي إن يعني سومالي أيمت نقطة هذا ماشي وح كم مخدي وح جوبي ملح كلا جوكتي ولا مية هي ملح دي يعني معمول قبلتك مك ملح بدلنا ماشي فدقه ودنك صوماليا ومت وهالكلية ما كسو كما في عنين إن هالمدحوينة ومدحوينة هذا ما أنت صومالي إنه ماشي يماده أو يعني صومالي أهان وأسرع مثله ما كهدي أنت ملح ماشي أي فديان مثل ماذا أي شيء جيان أنت مثل الكوميونتي عاري مرك سؤال شيء واحد شريف شريف سؤال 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 هذا وأنا أقسم بعد أياد رنتي أتشيك توانا لسويدين يا صوماليا وعاصمة مقدشة وانت عالنك بلوغا وضطا ايجو من نمدي صومالي دونية ورقا ايجو الشن مدحوينة وكي اللي حادنا مدحوينة فدرالك يهبي اي صور راعي باتري لكن اوحا كاقة شوابك قضبك اورانا ايا ان هشيسك مامول قبل يدادا هذا المرة بعد وليبا ان موقال كيسا قضبا ديضو سيدود انجريسو قرمان صوقاتني اينو ايجنو qodobkaasi wuxuu qoray sida afka ingiriisiga uu qoray yahay hadaan soo turjumo intaan isku dayo wuxuu sheegay in qaybaha kala duwan ay horo wax u wadaan isla markaasina ay gaaraan heshiis siyaasadeed oo qayb ay ku leeyihiin iyo mas'uuliyaduna ay tahay mid dawladda federaalka Soomaaliya ay DJI ay leedahay oo ay dejisay marka wax weeye waa in heshiis cad ay wada galaan marka habka federaalka Soomaaliya loogu dhisay waa hab qabiya marka runta laga hadlo ma jiraan xuduudada wax kala cadeynaya ma jiraan madaxweynaha maamul goboleedada madaxweynayaasha maamul goboleedada iyo madaxweynaha dawladda federaalka heshiis sidooda wax kala cadeynaya wali waxa soo dhaw waa qabiyo waxa waliba noqonaysaa dastuurka Soomaaliya dib loogu noqdo waa qodobada ay ku jiro waliba aan xusi lahaa weeyaan in dastuurka Soomaaliya ay dib ugu noqdaan dib loo habeeyo sidoolle waa saxsanta boodiga aan doonayo inaan ogaado taas bay ahayd aad baad u maasantahay shariif waan kaaga mahadnaqaya barnaamijka qodobka su'aasha aad laakiin aad weydiisay waa su'aal qof kasta oo aan ogahay xafladii la socday ugu dambeysay wada jirka wada qabsadeen markii madaxweynaha loo yeeray ee leeri madaxweyne farmaajo ayaa inala hadlaya waxa kuraas ay una kasoo kacay shan madaxweyne oo kale isharta agtaagi waxa halka taagnaa lix madaxweyne oo dawladda federaalka Soomaaliya kowada tirsan waa magaca madaxweyne laakiin waxa xusid mudan in sidoo kale mid kamid ah ee hoggaan madaxweynayaasha maamulka goboleedadu oo arintaasi ka yar shaqariyay ee cid u hanayd ka diidinaya barnaamijka oo ka hadlay ee khadka telefoonka qofka la yaa ku jira ku soo qulay barnaamijka magacaaga iyo ka salaam aleekum soo dhaw aleekum salaam waxa hooyo macaan sheekha ma sha Allah magacaagaadu ma sha hooyo waxana hooyo Soomaaliyeed waxan kaala saalaya Norway waxan u sanayaa way hooyo hooyo Ilaahay ku daayay magacii waalidka ku bixiyay maxuu ah Maryan Valley Maryan aad baad u maasantay magacaagu Maryan way Maryan haye Maryan banow waay hooyo way Allah ku caafiyo hooyo waa ku salaamay waxa weeyaan horta waxa la yiri waxa le waxa eego waxa ka sakay eegooyo si ahaan markii sidii la hore la eegana waxba ay dhaantaayo dee waxa weeyaan waxba muuqda war aan hadii la eegana Soomaaliye maantayto todobaatan madaxweyne inay isdaba yaacaan may ahayn way waxa weeyaan hooyo macaane Itoobiya iyo ciidamadii meesha ka hadlayana amri dhararun bay sameynayaan oo deenin
lacag samaynayaan nin kaleeto oo isagu dad isdilaya wanaagu ma samaynayaan. Way mid ahaa mid kalena waxaan ka hadlayaa dowladda Soomaaliland. Way Soomaaliland dib baa la gaarsiiyey. خدك تلفون كي جلس أبو معصن رجع إلى غرفة ها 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 واي لب لب بعشرة واي لب كنا أيها كم هو رجل ولوجو رجل واتي مركا مركا وحوي يرون هدي للدون يسومال اللين إن تلا لا حلو أو سومالي سصهر فريسته أو دبا تدي لوج يستيلوك بره lagamadan bayn Soomaali meel aan maanta boog ku oolin ama labar xanuun badan ku oolin ma jirto. Waxa weeyaan Soomaali leen hal sii wanaageeda halala hadlo sibtaan loola hadlo. Waxa weeyaan wanaag bay sameeyeen iyo wax fiican loo dhigo walaalaha Mariyan aad bad maasantay reygaagu waa cadiyay aad bad maasantay qof kasta reygiisu fudud yahay laakiin Mariyan waxaan xasuusinayaa waxa arrinta aanu ka hadlayna culayska ma saarayna in Soomaaliland iyo Soomaaliya wada hadlayaan waxaanu ka hadlayna shirkan iyo qodobada ka soo baxay ee qayb ay ka tahay oo ma badna waliba qaybta miisaanka lagu saaray waxa weeye sidii lugaha isugu taagi lahayd inta calanka buluuga imika uu dul babanayo ee Soomaaliland calankaasi 26 sanadoodba meel la kama sudhnayn marka waa xaqiiqooyinka jira aanu ka hadlayno weeyaan khadka qof kale ayaa khadka telefoon ku soo shir ku jira magacaaga yar ku soo hadlay soo dhawaan kulay halo salaamu calaykum calaykum salaam magacaaga magacaygu waa Zakariya oo kala soo caay South Africa soo caay waa walaal soo dhow Zakariya meel fog badna kala socotaa inkastoo xagga waqtiga laga yeen isku dhownahay laakiin soo dhow waan kulay waa maasinta walaal aad baan kaaga mahadcelinayaa barnaamijkan oo umada Soomaaliyeed soo dhex dhigtay oo ay ka falanqeynayaan arrimahooda ku saabsan Soomaalida way hadii aan fikradeyda ku darsado haytaa shirkan Soomaaliya loogu qabtay London waxay tahay inaan wax ka soo cadaanaynin maxay la shirar fara badan baa hore noogla qabtay shirarkii noogla qabtay horey maxaa ka soo cadaaday taabta ma la isweydiiyey Soomaali Maxamed Taslaan uu diin lahaa waxaan waxaa waaye waxaana qowla maqasiy waxaana u qaboon waaye marka Soomaali waxaan ka codsan lahaa in ayaga isku timaado xuquuqdii qabsato walaaladeen Soomaaliland waxaan ka codsan lahaa hadda in walaalkaas walaaladeena Soomaaliland hadda la yiraahdo waa tacadiyiin oo dalkiini dadkiin waxuu qabsada maxay la Soomaalida kale horumar soo socota laakiin Soomaalidan waqooyi iyo Soomaaliland horada u socda waqtiga qabsadeen calan bay leeyihiin lacag bay leeyihiin xuduudo bay leeyihiin ciidamo difaaca bay leeyihiin laakiin koonfurta ciidamo male waxay leeyihiin malaan koonfurta ka soo jeeda Zakariya laakiin Soomaaliland haa adduun waxaan tan rigaagu wacdi laakiin Nasra oo horta hadashay waxay sheegtay marba marka si dambaysa way ka sii wanaagsanaanaysaa shirkana waqtiyadii hore shirarka horu ka wanaagsan yahay balse ma dhinaca ka yeegeen in marka qiyaas qaadato waqtiyadii hore lagu shiri jiray oo Nairobi iyo ugu fogeyd iyo dalka Liibiya oo imika istaqarrada ka baxay miyaanay ka wanaagsanayn ana ka xumaay u ka baxay Zakariya oo Koonfur Afrika nagala soo hadlayay aad badan mahadsan tahay laakiin su'aashaas la baday inuu barbar dhigi karo raayiga Nasra ama Nasro sidaa u dhigtay in ay qaab in ka wanaagsan tahay waqtiyadii hore qof kale ayaa isaguna khadka telefoonka ku jira magacaaga iyo aad ka soo hadlayso soo dhawaan kulay la soco inaad barnaamijkayga la socoto oo kaliya khadka telefoonka wana barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo aanu ku qaadan dhigayno shirkii lagu soo gunaanaday magaalada London isla Khamiistii inkastoo shirar kale ay jireen oo ka horreeyay iyo gelinkii hore la faahanteed isla maalinta weliba shirkaana dib aan ugu yar noqon doonaa shirar kale oo iyagu aan dhinaca saxaafadda la soo bandhigin baa jira oo dhacay oo aan ahayn kuwa telefishinada ka daawateen ku soo dhow kulay asalaamu calaykum calaykum asalaam magacaaga Mula Mula way Mula xageed ka soo hadlaysa London London way walla socota barnaamijka rajeynaya haa khadka telefoonka TV-ga waxaan jalaal lahayn aad ka gaabiso codkiisa okay way waa xir raygaagu haa raygaagu muxuu yahay wax aad baa anigu taageertanaya shirka si fiican buu soo dhamaaday way dadkale waxa isaga qaldan waxa la yiraahdo federal government haa aad bay isaga qaldan yihiin ama markaas soo hadlayaan waxa madaxweynaha baa saaray waxa weeyaan the power is sharing of the responsibility power wala shirkareeya numero kaanaan sawaalaha iyo dabada waxay ku leeyihiin maxay tahay waxa la madaxweynaha madaxweynaha waa nimba waa state government waa dowladdii federaalka nimba waa federal government lama waxa weyna ka leeyihiin
America says that all of us, state government is federal government, including Mamu Gawad. Mamu Gawad, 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 Mamu اما ان بلدوين او كلا كشيران اما بايدابو انتي سو شيران مدحوينها اي مدحوين الدولود قبلية دي داد شكتاي انتي سو شيران مدحوين فرماتشو كليا وصو دران لندن ايال ايالي سويدين اتاس محيو دعوه دي وحالة صومالي حتى واحد يسكر رأسي المتحف الموت واي اداد بان ماسان تاي اداد بان ماسان تاي رايقا قعدي هاولي ادو وحبا كومات راعين وحا ايقا موقت هذا الكاق اولي اين اداد واحد tabiyaad wax tabiyo sidoo kale dhaxbal isku raacin sida uu geed madaxweynuhu haymaado gobolku doonaan bad deegaanka soo jeeday laakiin kulli waa dowlad goboleed iyo maamul goboleed waa isku mid sida inta badan Soomaali ahaan loo dhigaba dowlad waa dowladii maamulka dowlada waxa maamulo maamul maamulkuna waa waa hadda sidii loo qaado waa sakaaga mahadnaqayaamuna raayigaaga qof kale ayaa khadka telefoonka ku jira kusoo dhawaan kulay magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso ha assalaamu alaykum alaykum assalaam magacaagu lana magacaagu waxa la hadan hodanay wadla socota barnaamijka soo ha waan la socdaa way raayigaagu wixii raayigaagu waxa weeyeen waxa weeyeen horta raayigaagu waxa weeyeen maaha ray xun maaha ee ray fiican maaha waa dhexdhexaad way markaa maxa u dhaxeeya raayiga waxa u dhaxeeya yacni aad ma garanaysaa ee hadda hadal baa u dhaxeeya way wali raayigaagu ma maqlay soo daa way waxa weeyeen horta shir fiican baa dhacay way oo la dawladdi dadkii ka wada muuqdo koonfur oo dhan ka muuqato way waan ku farxnay maxuma waa wax wanaagsan ninka madaxweynaha ay ninka la doortay farmaajana waa nin fiican oo yacni haddii sidii loo doortaa dadka garanaysaa shicibku u doonayeen waxa uu cunay stiil uu doonayaa isagoo ilaahay khayr siiyo horta waa u ducaynaynaa anagu Soomaaliya waan u ducaynayaa aad baan u ducaynaynaa qof walba uu ducayaa laakiin waxba meeshan ku jira laba waxba Soomaaliya way haystaan marka ugu horeysa dadkan halkan fadhiistay ee dowladaha ka socda ee dareenaya shalay hadalka halka khamiista ka hadlayeen 47 dowladood miyay ahaayeen mise ka badan 24 wadan bay ahaayeen 24 wadan bay ahaayeen nin walba isaga sharaxay ciidamada ka jooga Soomaaliyana ka hadlayay midda labaad waxa weeye anigu waxaan u malaynayaa inaanay Soomaaliya dan ugu jirin hadalkooda iyagu ay danaysanayaan marka hodan aan ka dhexgalo hadalkaagu waxaadii marka waxaad leedahay maahmaahdii Soomaaliga ahayd ee nibu ka boqol u taliyay iyo kala weey ha waa nibu ka boqol u taliyay waxaan ku darsanayaa hal mid oo la shilay mid baan ku darsanayaa xaaliga ahow waxa la yiri Soomaaliya hufka waa loo fasaxay waa sida waa weli waa in loo fasaxa la doonayaa waa la doonayaa waa kanaxay waa baarweed waxa weeye Soomaaliya iyagoon baa isku dhamaynaysa isku laynaysa shabaab ragga la laynaya waa Soomaali waa weeye inagu bas kuma dhan isku dhameynayna marka ilaahay waxaan ka baryaynaa in Soomaaliya ilaahay ay ugu u tashanayo ka dul qaado baan ilaahay ka baryaynaa way aad baad maasantahay aad baad maasantahay aamiin tana kala bakhaliimayno aamiin baan leenahay wad maasantahay laakiin qodobka ugu dambeeya jeegisa waa mid xaqiiqa al-shabaab hubka lagu la dagaalamayo imika buu hubba yeela al-shabaab ma haysato diyaarad iyo madaafiic laakiin shabaab waxa ka soo toosan guriyo caadiya oo Muqdisho ku yeela oo magaalooyinka kale ku yaala haddii shacabiga soo sheegi waayaan al-shabaab way ku jiraysaa al-shabaab shacabigu bay ka mid tahay marka ilama aha in loo baahanyahay hub fara badan oo loo soo daayo dowladda Soomaaliya oo markaasi la yidhaahdo waa la hubaynayaa waa ahaydeen timiyeen hubkii horeba loo waa meel al-shabaab lagaga saaro horeba way haysteen waa tahay qof kale ayaa soo dhaweynaya isaguna kusoo dhawaan kulay barnaamijka waa tahay barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo si toosa aad uga daawanaysaan studio dhexe kalsan TV khadka telefoonkana waxaa
kujira qof naga daawanaya dhinacay wqooyiga america dalka canada kusoo dhawaan kulay magacaaga ii sheeg sidaa lii sheegay canada kasoo hadlaysa ha magacayga safiya axmed aadan aa layidhaha safiya canada xagad kasoo hadlaysaa canada waxaan kasoo hadlayaa alberta calgary alberta waaye weliba aad baad waqti ahaan unoga yar dambaysaa waad kusoo dhawaan kuleeyahay ra'yigaaga barnaamijka halkaas aad kala socotaa intaasoo kunoo kilomiter meel dhexaan anaguna ka hadlaynaa halkaanu ka hadlaynaana intaad noo jirta in lagbi noo jirtaa waaye kusoo dhawo marka waan ku dhawa waay waxaan rabaa inaan ka hadlo shirkii london ka dhacay waatay maasha allah shirkii london ka dhacay wuxuu ahaa shir aada iyo aada soomaalida u raalli gelisay waay una taageertay madaxweynayaashana sababtay isku soo raaceen waxa waaye micnaha inay soomaaliya oo dhan gobol gobol iyo aamin daha meeshii ka imaatay waay maadaama ay aamin dare ka imaatay caalamkii aysa aqoonsanayn wax aamin la dhaho haddii hal qof madaxweynaha keligiis uu imaan karay inuu intay muqdisho ku shiraan laakiin caalamka soomaali wax xun bay ka aaminsantay waatay marka aamin dartiis bay meesha u imaadeen ay iskulana wada imaadeen inay kulli inay israacsan yihiin qof walba afkiisa ka jeediyo way marka safiya hodan oo ka horreysay waxay sheegtay in ducaba loo baahanyay wadamadani danahooga wataan taama ayna ku muuqanin in wadamada danahooda way wataan waana kusoo wadaa way dadka wadamada ciidanka ka joogo soomaali danteeda kama hadlayso laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegayaa inay dantooda ka raacdaan ciidamadaas ogaadaan inay keliya inay mashaarka ku qaataan oo waqtigana ku dheeraystaan rabaan taas laakiin ayagaba sida shacabka u fikiraya inay u fikirayaana umalaynaa maasha allah sidii loo doortay baan ku raacsanahay ra-yigooda siday ila tahayna sidaas bay ku wadaan aad baad u mahadsan tahay waa xaqiiq weeye ra-yigiina waan soo dhaweynaa dabcan ra-yo kala duwan ayaa loo baahan yahay barnaamijkuna waa barnaamijkii kaalin dadweynaha oo inoo soo socday ilaa iyo toddobadii aynu soo wadnay haatanna waxaynu ku jirnaa gebagabadii haddii qofka ugu dambeeya inu khadka ka qaadno nasiibka u helay waxaan leeyahy kusoo dhawow barnaamijka soo dhawow barnaamijkani waa barnaamij aan ugu talagalay dabcan inaan ku eegno shirkii aad baa loo hadalhayaa waxyaa badan baa lasoo qaadanayaa laakiin bal qofka ugu dambeeya inu khadka soo dayno kusoo dhawo soo dhawow magacaaga ma walaalo magacayga waxa la yahdaa faadumo faadumo xageed kasoo hadlaysa faadumo walaalo london baan kasoo hadlaya xaafada fulham fulham waaye dhinaca galbeed lanabad kasoo hadlaysaa soo dhawo waaye waan ku maqlayaa hadka telefoonka igala soco faadumo aad umaasa aha walaalo su-aal baan u baahanahay wow lasray brogramka way su-aal baan u baahanahay inaan ku weydiiyo ma aniga mise barnaamijka barnaamijka dee sidaan u dhageysanayay way su-aashaas somaliland waxba haddaanay ugu jirin walaalow gacalisa maxaa looga baahan yahay waxa looga baahan yahay waxaa shiraya ha su-aashaadu waxa weyaan maxaa somalilan shirkan ay u iman weyday waa lagu marti qaaday ba waabay diideen ba sidaa marka loo eego marka maxaa ugu jiraad leeday waabay ka hadhaysa kiyo may imanin inagu maadaama somalilan iyadu ay go-aankeeda gaadhay si marka loo eego su-aashooda haddaan isku daynan ka jawaabo dhowr siyood baa looga jawaabi karaa waxay ku xidhan tahay dadka qaar fikirka siyaasiga ay qabaan laakiin kaan isleeyahay waa dhexdhexaad ahaan oo kale somalilan shirkan wax ugu jiro oo lagaga hadlaya iyada toosi ma jiro oo somalilan gudahii lagaga hadlaya laakiin arrinta siyaasiga markay noqoto hal qodob baa kaga jira somalilan oo la leeyahay wadahadalkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee soomaaliya iyo dowladda somalilan inuu halkii kasii socdo ayaa la taageeray laakiin qodobka haddaan mar dhaweed baan soo dayno qorasiga qoraalka haddaan soo dayno wadahadalada somalilan iyo soomaaliya qoraalka iyoinka ayuu kasoo bixi doonaa intaan kasoo qaadnay qoraal ahaan iyagoo af ingiriisi sidii ugu qoran waxa uu sheegayaa in doorashada madaxweyne ee somalilan ka dhici doonta inay noqon doonto fursadda sii wadi doonta wada xaajoodka macnaheega waxaynu fahnay in shanta bilood lixda bilood ee doorashada ka hadhay somalilan inaanay wadahadalada soconaynin laakiin haddana si hoose inuu socdaan baa lagayaba u furmaan marka somalilan waxaa ugu jira inay soomaaliya la hadasho waa mid geedka go-ana taasa ku ugu jira aad baad umahadsantay way mahadsanid way waa tahay waan isku dayeynaa inaynu si dhexdhexaada arrimaha xasaasiga uga hadalno laakiin dabcan barnaamijkana waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha waanu jeclahay ra-yo kala duwan inaan idiin soo dayno oo aragtidiina aanu maqallo maaha oo keliyana soo gudbino aragti dhinac ka raran isku mana dayno
دادكونا حرب بيهين رايقوغو هفان إني سود دايان أما هتاقيران أما هكسور جيدان قد بادانو كهدلينو تدبات كان يبرامجكا وحلوكو يغينا شركي لرنان كردعي intaasi aan ku soo koobi doonaa xasiyaate toddobaadka dambe waxaan idiin doonaa dhacdooyinkan isleenahay way mudan yihiin lagu soo qaato ee aan isleenahay dadka ayaa aad u hadalaya waxyaabo badan baa la hadalaya dabcan laakiin waxyaabaha qaar kood baan TV laga soo deyn karaa oo lagu soo nahay Facebook waxyaabo badan oo dhac socda oo aynu inta badan ama aragno ay dadka qaarkiina waqti ku lumiyaan daawashadiisa iyo la socodkiisa aan marka toddobaadkan intaas ayaan barnaamijka ku soo koobi doonaa barnaamijkan waxa uu soo dabaray aniga Cabdullaahi Maxamed Cali shirka laftiisana aan ka qayb galay lana socday qaabka uu dhacay iyo sidii uu socday shirka hadan dib ugu yar noqdo qodobadii qaybihi uu ka koobnaa waxa intaan barnaamijka gulaaradin qaybta qaybaha uu ka koobnaa waxa weeye shan qaybood oo maxaa ku raaday la galay buu ahaa waxa fakarad loo yaqaan sessionska ama ba shan waaxood buu ahaa arrimaha aan hore u soo sheegay dhinaca kobcinta dhaqaalaha arrimaha bilaadanka siyaasadda xoojinta dhinaca ammaanka iyo dhinaca siyaasadda ee wadajirka Soomaaliya gudaheeda ayaa lagaga hadlay oo qodobadaasi ay ku salaysnaayeen shirkaasina waxaa lagala tagay hal warqada oo ka kooban 8 bog oo la soo saaray taasi oo uu sii qaatay nuqulkeedana madaxweyne Farmaajo oo la sheegayna inuu jiri doono waa sida qoraalka ku qoran ilaa eego oo la isugu yimaado shir dambe oo bisha Oktoobar ee sanadkan waa intaan u dhammaanin sanadkan iyo la isugu iman doono oo lagu darsi doono shirkani wixii ka soo baxay iyo wixii qabsoomay iyo wixii qabsoomi kari waayay bisha Oktoobar ayaa shir aan weynayn oo sida kan oo kale ahayn ay isugu iman doonaan dhinacyada Soomaaliya arrinteeda ay saamayso dabcan waxaa jiri doona wadamada iyagu toos Soomaaliya ay arrintoodu saamayso waa kuwa ciidamadu ka joogaan kuwa la dariska iyo kuwa dhinaca siyaasadda dhaqaale ay dani ka hayso marka shirku shir ma dhammaanin shirkan waa shirkii ugu dambeeyey laakiin qaar kale ayaa soo socda Soomaaliya loo qabanaya barnaamijka intaas aan kusoo koobayaa akhyaarta meel kastood nagu daawanaysaan waxaan idinka raali gelinayaa intiinii aanu khadku usoo gelin iyo waxaan idinka mahadnaqayaa intiinii soo galay iyo intii dhegihiina iyo indhihiina baan amaansay ee barnaamijka la socotay sidaas iyo nabadgelyo ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaanba